بسم الله الرحمن الرحيم كسر وضع ايرو تي في برنامج كان مع الله هاي ابرونا شو وعن فلقينا لما انت كحيانا ذا مامولكا سومالي لان مامولكا لما قعب حي سومالي لان دادكا كنو ذا كحيانا ذا ايو حالدو ذي وحقبت كو ذي ايو ميشي كسو جيدان وحن اغنى ان مدو ان قبل كاوضل ان بلشيدة كسو جيد قبل كاوضل ان مامولكا هاي كحيانا اسلام رحمان تانا اي سوما مولين مدو الا شدن سن حدا ان ايغو متلي كخيين وها جيراي ان داريااله او كافلحاي او نوقدي مرو مدخوينه كنوقدي انتي كاله الا افر مدخويني كخيين وهي هاين مدخويني كخيين ماركا مخي تahay sababta ay u doorteen inay noqdaan madaxweyne ku xigeen maxay sa tahay xumaanta iyo samanta ay ka tageen in waxa su'aashaas ay weydiinayaa suxuf Abrano ila qaada dhigay barnaamijka suxuf soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh asaru walaxsan meelas joogtaan oo markala ee barnaamijkeena Abrano show ee aan maalin laha ogona talagalnay inaan bulshada ugu faaqino waxyaabo badan oo ka dhacsan hadaan ku soo noqdo adoo maahsan su'aashaada taariikh kooban ku xigeenada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo degmada Gabiley ee gool walba ku xardhan nidaamkaasi loogu yeero Soomaaliland maxay yihiin maxay wax qabadkoodu muxuu yahay intii ay jireen maxay dadkoodu ku soo biiriyeen samaan iyo xumaan maxaa lagu xasuusan doono kuwii tagay kuwa hadda de hayinkaana iyaguna maxay de maxaa faafalahoodu muxuu yahay iyo su'aashada tahay waxaan ku bilaabayaa kaliya markii goonida ay waxbaan gooni u go'ayeen diiradeen nidaamkan la baxay ama maamulka Soomaaliland qofkii ugu horeeyay ee isoo mutaha oo darajadaasi loo yaani uu ordo wuxuu ahaa ninkii leeyahay Cabdiraxmaan oo Cali oo looga yaqaan gobolada Waqooyi Cabdiraxmaan Talaabe Cabdiraxmaan Cali wuxuu ahaa nin ka tirsan nidaamkii argagixisada ee SNMT wuxuuna ka mid ahaa dadkii lagu abaalmariyay wixii ka dhacay gobolka Awdal lagu laayay kumanaanka iyo kumanaanka dadka ah si loogu marxabaysiyo ama loogu ilowsiyo waayo uu joogay markii dilay iyo boorama la soo galay ee dadka la xasuuqayay dadkii asaga saaxiibada ah ee la socdayna ayaa ahaayeen kuwa wax suuqay marka waa godob ugan oo meel taal oo wali aan laga garamin arintaas ninka marka ina ciqaal ayaa waxa la ilaaway wada shaqeyn waayeen oo ina ciqaal de waa nin dhul ballaar si waday siyaasad aad u ballaaran oo waxa maanta jirana waa ninkii ifafaleeda si sameeyay marka sida la sheego way wada shaqeyn kari waayeen kadib waxa meeshii yimid ninkii ilaado daahir yaale marka isaga wuxuu leeyahay taariikh badan oo madaw oo gobolka ku saleysan macnaha aan ka yara dhexgalo in Cabdiraxmaan Talwa asaga ugu horeeyay madaxweyne ku xigeen ka noqdo meesha isaga ugu horeeyay cid ka noqoto madaxweyne ku xigeen sababtu asaga ku noqdayna inta badan taariikhdu waxay xusaysaa intii hadda aan sheegay maadaama uu SNMT ka tirsanaa maxamed xaji ibraahin ciqaalna wuxuu ciyaaray aragti ah in SNM la maqooniyo si asaga ugu meel marto hadafkiisa marka in ciqaal mar walba uu ku dadaalay jiray inuu SNM maqooniyo dabadeedna Cabdiraxmaan oo calina SNM buu ahaa waagirtay malaha marka ugu muhiimsan isku qardwaafin halkaas ay waayo Siilaanyo iyo ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin iyo ninka hadda jooga Muuse iyo intaba dibad meer bay ahaayeen markuu in ciqaal joogay in ciqaal marka wuxuu doortay marka in daahir riyaale oo marka uu la shaqeeyo daahir riyaalana marka runtii dadku meena filaynin inuu ahaanin siyaasad markaas uu laylan oo diyaar u inuu siyaasi noqdo laakiin si sabiq uu ku soo galay waxa kale oo daahir yaalo oo si sabiq ku fariistay kursiga loo yaqaan kan hadda aqalka Morgan yaalo geeridii in ciyaal kadib riyaalo marka waxyaabo lagu xasuusto waxa kamida oo xilligiisi ku gadaanman koow bixinta dhulka reer Awdal oo gobolada hadda beentay ah la bixiyay ee weli degmada Gabiley oo in gobol laga dhigaayo salal waxa la yiraahdo iyo ninkii bixiyay buu ahaa taariikh dheer buu leeyahay oo markala aan gooni kaga hadli doono xusuustiisa waxyaabaha kale oo ka marnayn waxa kamid ah wax qabad la'aan daahir yaal mar alaala markii uu sheegay inuu madaxweyne meesha ka yahay oo boorma dhowr gool buu yimid dhowrka goolna waa lagu dhintay dhalinyaraha ku dhimatay wuxuu ku soo axalay ama uu ku soo gunaanaday waqtigiisa dhowaan asagoo inta meel madala inta warqad ka soo saaray yiri halka milyan Muuse ay soo dhiibay oo reer Awdal baa wax loogu dhisayaa yacni ninkii dhamaa ee heerka gaaray ka baxay siyaasadda Faransiiska degay dhaqaalaha abuurtay la filayay inuu maanta u arrimiyo dadkiisa wuxuu ku soo gunaanaday goolwadeyn daahir waa ninka saddexaad waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Siilixi oo isagu hadda lagu tilmaamay ninka ugu dheerba ku xigeenimada
xilligii Sidiki Siilanyo ayuu la soo guriyay hadana maanta wuxuu la joogaa ninkii la yiraahdo Muuse Cabdiraxmaan Siilixi waxyaabaha inta badan lagu xasuusto horta waa nin af gaaban oo inta badan nin hadla ma aha hoos buu hadla laakiin wuxuu ka mid yahay aan ka hadli doonaa eray bixin Soomaali ah jirta oo la yiraahdo Afgarac Afgarac waxa la yiraahdo dadka aan hadalka heli aqoonin saddexda marka isaga iyo Maxamed Cali iyo Saajin saddexda waa saddex Afgarac marka qaybtii aan dabanka ka hadli doonaa nin marka hadal hoos u hadla weeyaan laakiin waxyaabo aad lagu xusu waxa ka mid ah cadaadinta iyo inuu bulshadiisa kala qaybiyay gaar ahaan jilibka asagoo ka soo jeedo dadkiisa oo beerahooga la gubay dadkiisa oo xirxiran ayuu hadana wuxuu ugu dareeyay xarig dhulka gubanka oo inta badan dhibaato ka socotay wuxuu ahaa nin ka aamusan oo maalin aan ka diidin hadaladiisa waxaa ka mid ah hadaa qaar soo qaato mar dhexdaas uu boora majimid oo yiri 12 sano oo aniga aan kulmiye ka mid ahaa oo meesha joogay reer oodal waxba looma qaban hadda waa ninkii midida daabkeeda sahayay ee laga filayay inuu ama garnaqsado ama wax uun maanta dhaxal ka tago hadalada kale ee Siilixi laga hayo waxaa ka mid ah markii uu xanuunsaday ninkii loo jiray Siilanyo waa kii siiro ku meel gaarnimo ah sii gardaadin la yiri inaad meesha intii doorasho ka dhacayso waa la weydiiyey waxa la yiri maxaad madaxweyne ma noqotid waa cid ka hortaagnayd ma jirin xeerkii uu ku noqday daayir yale xeerkiiba cugnaa kiiba ku noqon karay wuxuu ilaa anigu diyaar u maahi marka waxa halkaas aynu ku qanacsan yahay madaxweyne ku xigeenimada labada nin ee marka hadda ordaya waa Maxamed Cali iyo Saajin labada nin sida hore u sheegay ereyga waxay ka sameeyeen afgaracnimo af Soomaaliga waxaa jira saddex waxaa jira aftahan iyo afmaal iyo afgarac aftahanku afmaalku waa nin hadalka heli og waa nin door xulka yaqaan waa nin gabayada aad u curiyo waa nin gabayada utunta iyo xasarada lehan curiya waa nin yaqaana waxa loo yaqaano golo ka fulka waxa liyaada haddaad oo halkaa fadhiya lagu leeyahay gabay marka warqadii waxaan dooran maysid aftahanku waa nin gabaya ah waa nin aad isagana gabaya ah laakiin erayada iyo salbeebaha iyo deelqaafka iyo waxyaabaha urtumaha xasaradaha ayuu isaga ayaa inta badan laga helaa afgarucu waa qof aqoon kastuu leeyahay dhaqaale kastuu leeyahay haybad kastuu leeyahay aan hadalka dadka deeqsiin karin hadal ma yaqaan maalintu hadlana dadkaasi kala fogaado marka aan soo qaato Saajin oo kale dhawaan Saajin erayo badan oo qaldan ayaa already rekordka u galay waxaa ka mid ah maan dhexdaas inuu yiri reer awdal oo isaaqa waa naxibtiin anigu markii waxaan ku hamiyay inaan isaaq buufino online haddaan buufin kari weynana annaga inaan isdilno islayno marka hadal meel qabtay oo dad waaweyn lala soo horjaaga ma ahayn bidda kale Saajin waxa uu ka mid yahay oo aan soo bandhigi doono dadka laga kari laayahay arrinta ugaaska dadkan hadda maalin walba ugaaska loo dilay hablaal loo dilay odayaal baa loo dilay oday dhaqameedya loo dilay culimaan loo dilay ninka waxaasoo dhan abaabula weeyaan Maxamed Cali baa ku soo haray Maxamed Cali waa afgarac kala isaguna laba erebaasna maanta rekordka ugu jira kow markii uu soo galayba wuxuu yiri aniga hooyaday oo sac Ciise Muuse ayaa igu tiray isaaqa Ciise Muuse ugu fiican Ciise Muuse uu ka qaado marka isaaq intiisa kale waa dad xun weeyaan bay ka dhigantahay maalin dhexdaasa markii uu booram u soo socday ayuu haddana magaalada Gabeley mar kale ka dul hilaacay mar kale u hadlay magaas wuxuu yiri magaalada Gabeley abtiyaasha ayuu baas kale Sacad Muuse uu baale hadda waa Gabeley dhulkii baha samaroon ay leedahay oo dee Sacad Muuse 115 ay ka noqonaynin waxa degan Gurgure waxa degan Madigaan waxa degan Layeele dad badan oo Gudbuurshiga la degan ba jiray iyagoona meesha degan oo dee meesha degan marka markii labaad waxa hadlay haddana waa ka waxa ka soo yeeray marka afgaracnimada iyo karti xumada iyo dadnimo xumada iyo inay meel u socon gabigood ku xugnado waxaad moodaa in meel laga soo wada naqaysto mid maxaas leedahay maxaa ugu wacan oo isku hadal ka dhigay isku nooc ka dhigay yaas u soo xulay qoladan inay madaxweynuhu ku geeyay noqoto waxa jira wax liyada xaraaska waxa liyada marka xoolaha la dhoofinayo dad baa lagu daraa dadka waxay kale ilaaliyaan xoolaha inay isku go'aan iyo inay isboortaan iyo midka xanuunsaday iyo kii dhinta iyo moogta xaraasiin baa jira siyaasiyiin ah oo beesha dhexe reer awdal dadka uga soo xaraasa
كواسا صوح ولا مرك ما حلو صوح ولا هتقول لو صوح لا ترى حلو صوح لا قف كينو دمير لهين قف كينو سندم قنين قف كينو سل وحبا كدي جحون قف كهدي دت كسيد دون لو يلو إنه نعم ليوم مرك مرك خربا خرينا وانو شيء نين كرتي يهفنان له أو بلشدي سقيمة كل حلا ما ملك أركيس كمان من نقل مرك ما ملك ويا قانان رجع حنيا له شيء داس كيغان ما يهبل يهبل ما دوني إنه ولا ولا يقانا ما أنا دون تامبا dadka de kartida leh oo waxayna dhalanteed iyo ruwayad tahay iyaguna ma doontaaba maamulkan oo ma tagaan marka xaraasiintaasi siyaasiyinta ayaa soo xula wayna yaqaanaan oo in badan way soo wada shaqeeyeno deni walba wuxuu yahay wala garanaya intuu san goolayman waa gartay labada nin ee maxamed cali iyo saajin midkood uu hadduu meesha tago maxaa si leedaa ka soo bixi kara waxa la yiri nima taqaan magaca lama yiraahdo labadoodo midkood aduu yimaada xataa day lama filayna wax dhici doonaan doorasho lama filayo sida ay dee aamisan yihiin qolyaha gooni goosatada oo muuse inuu meesha ku galgashay u badanta sida la leeyahay inagana wax dan noogu jirtaa inuu muuse sii joogo waayo midnimadeena waxay ku xiran tahay muuse joogo waayo muuse waa mideeyay Soomaad gal waa ninka dee SSC qaatuma mideeyay laakiin dadka madax salaaxa wada kale hoosta seefaha baraf ku wata inaga dan noogu jirto haduu midkood soo baxo anigu waxaan qabaa waxaa dhici doona in bulshada si kala fogaato bulshada reer awdal waxay noqon doonaan dad kala fogaado buuro kala fuula oo isnaca oo ninka markuu soo daalay hadda saylic uu soo daalay wax badan ma qaban kara laakiin kuwan waa hayin maadaama ay cusub yihiin waxay istusi doonaan maamulka Hargeysa inay yihiin dad fiican oo shaqadooda ka soo baxayo sida hadda ninka barasaabka gobolka awdalka ee Sultan Hooley oo kale yaani inuu dhibaatada uu dadkiisa maamulka ku hayo waxa weeye aad si joogtido yaana cid kale lagu bedelin barka nimankan wax wanaag ma soo wadaan wala si kala fogaan kacdoona dhici doono maamulka Hargeysa laftiisa waxa ka dhici doono gudaha kacdoona ka dhici doono isbedelada aan la filaynin oo waxa jira ay moojadaha siyaasada geeska afrikaana ay sida u wada jira waxa kale oo jira dalka Djibouti iyo Soomaaliyaba isbedelada ka soo socdo way saameyn doonaan gobolka awr in waxa kale rabaa inaan ku weydiintaan baa inta ka bixin ereyga maxamed cali maxuu kala duwan yahay ereyga maxamed cali waa waxa kuma kala duwan walaba maynis ama walaba balaasa waa kuma kala duwan erey laakiin inta badan waa nin inta muuqata mooyo in kala inbaan erey laftigiisa erey wuu kasi afqorsan yahay erey laakiin wuxuu asaga ku dilayaa nimankan uu ka qibrad badan yahay maadaama uu in badan meesha waxa lagu karkariyo moorada loo yaqaano baarlamaanka oo in badan joogay laakiin cirro uu ka halis badan yahay kulligood marka laga hadlayo waxa uu aasan ama inta uu qadan kulligu ka halis badan yahay waa gartay waxa kaloon arkaynay been abuur badan oo beelaha in buqooyiga laga sameeyo in dad loo yeero lagu magacaabo waa beeshii xisbiyaasi ka soo qayb gashay lacag la siiyo haddana markii lacagta la siiyo dadkii ay hadlaan marka waxaan arkaynay shalay ilaa maanta in beelaha hartay in xisbiga ay ku sheegaan kulmiyo ku been abuuray bal arrintaas ka war runaantii barnaamijkii shalay aan ka hadlaynay in been abuurka bulshada lasoo kiraysto lacaga la siiyo ayay qayb ka tahay nidaamkan kulmiya iyo waxyaabaha ay ku caano maaleen oo ay inta badan dhaqaalaha ku helaan waxaa ka mid ah been abuurkaasi waxay sameeyeen waxay yiraahdeen beelaha harti oo ku soo biiray maamulka qolada maamulka haysa ee loo yaqaano kulmiya dad intaa leeg oo harti ah maba joogaan ba waqooyi waayo harti nidaam bay leeyihiin maamul bay leeyihiin afar de horgale ayaa ka jooga Hargeysa dadka marka la soo kireynayo waa isla dadkii muuse tulki ayaa inta la soo kireeyo oo calankii dee loo dhiibay waxa loogu yeero kulmiye ayaa lir waxa tiraahdaan afkaas ku hadla dadkii lacag baa loo ballan qaaday maanta marka ceebta iyo cibaarada dhacday lacagtii ayaa looga baxay dee dadkii way hadleen ilaa meesha waa ganacsiye haddaad nin alaab kala gadataan ama ninkii lacagtiisi baad u celin ama dee alaabtiisi soo maaha nima dadkii way hadleen dadkii dhan Sacad Muuse wada noqdeen dadkii liira waa harti Sacad markaa arrintaasi waxay ceeb ku tahay mar walba beelaha Soomaaliyeed ee sharaftooda lagu ciyaarayo ee la leeyahay reer Hebel baa meeshan la dhigay ama dadka inta lacagta la siiyo la leeyahay isirkiina ka baxo isirka la sheegta waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida iyo caadooyinka foosho xun ee imika Soomaaliya aad moodid inay ku soo badanays gaar ahaan nidaamkan dee gooni goosatada waxaa nin baa laga hayaa waxayna bareen waxay nooga dalan waxayna badeen yacni dadka waxay badeen foolxumo iyo ceeb la kala dhaxlo
oo generation ba to generation ugu gudbiyay ayay dadka bareen wana dhaqamada xumaaya xafashida weeyaan wax meesha ka socdo marka anigu waxaan aaminsanahay in qoladan meesha joogto iyo kuba soo socdaba waxa islaama ma leh reer awdal state inay ka tashadaan danahooga iyo aayuhooga sida reer qaatum state ay uga tashadeen waxaan ahayn oo meesha lagu kala baxaa di kala ahayn nimba laga haya goraya heeriyasana weena Soomaali ceebahan iyo ceeba ka fulxun ayaa iman doon waxaan ku soo gudanadaa dhalinyarada u xarigaya maalinta kulmiye u boodboodiyo u sabcinayo maalinta kalena wadani u sabcinaya ee hadana le waxaan ma doonayno walaal yar oo meel timiina wada xirmaan wal meel isugu laba duuda waxa loo baahan yahay waxaad aaminsan tihiin inaad ku dhimataan noloshu ma aha inaad maalinba guri nin leeyahay aad u xarigto marka waxaan leeyahay waxa ka baxa kulmiye iyo sida hore u sheegnay ninkii odaygaana waa soo socdaa Faisal Cali Warawan waa soo socdaa marka maalintiisii baa arkay isaga sanan loo xarigayo waa ceeb iyo fadeexad waa dhaqan xumo la kala dhaxli doono hadana hada laga gaarin waa tahay nimaanta shan oo loo talin intaas ku soo gabagabeynayna barnaamijkeenii maanta ay raad kala socoteen Iro TV barnaamijkii Abloro Show intaan ku kulmeyna mid ka mid la mid ah aad baan isalaamaynaa